Gudoomiyeyaasha xisbiyada mucaaradka Soomaaliland ee u cidiya wadaniya ayaa tacsi u diray ehelkii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday. Alle naxariistii Jannaha ka waraabiyay Siciid Suldaan Cabdiqaadir Suldaan Cabdilaahi Suldaan Diiriye, oo ahaa walaalka Suldaankii guud ee beelaha Soomaaliland Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir oo ku geeriyooday habeenkii xalay magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland. Warqad ka soo baxday xafiiska xisbiga u cid uu ku saxeexan yahay xogeyaha warfaafinta ee xisbigaasi Yuusuf Kayse Cabdilaahi ayaa lagu yidhi sidan: Gudoomiyaha xisbiga cadaaladda iyo daryeelka u cid Injineer Faysal Cali Waraabe, hoggaanka sare, guddida fulinta, golaha dhexe, xubnaha xisbiga iyo dhammaan taageerayaasha xisbiga u cid waxay tacsi tiiraanyale u dirayaan dhammaan shacbiweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland, gaar ahaanna qoyska reer Suldaan, iyagoo uga tacsiyeynaya geeridii naxdinta lahayd ee ku timi Siciid Suldaan Cabdiqaadir Suldaan Cabdilaahi oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland. Warqadda xisbiga u cid ayaa lagu yidhi waxaanu Alle uga baryaynaa marxuumka inuu Jannatul Firdowse ka waraabiyo, samir iyo iimaan saadiqana ka siiyo eheladii, qaraabadii iyo qoyskii uu ka baxay marxuumku. Dhinaca kale, warqad ka soo baxday xafiiska xisbiga wadani oo uu ku saxeexan yahay afhayeenka xisbiga Barkhad Jaamac Batuun ayaa lagu yidhi gudoomiyaha xisbiga wadani Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, isagoo ku hadlaya magaciisa ka hoggaanka fulinta garabada dhallinyarada iyo haweenka ee xisbiga wadani, waxa uu tacsi tiiraanyale u dirayaa qoyska, ehelka, asxaabta, waayeelka, bahda dhaqanka iyo guud ahaan bulshada Soomaaliland ee uu ka baxay Alla naxariistii Jannaha ka waraabiyay marxuum Siciid Suldaan Cabdiqaadir Suldaan Cabdilaahi oo Hargeysa ku geeriyooday. Gudoomiyuhu waxa uu geerida marxuumka si gaara uga tacsiyeynayaa qoyska reer Suldaan iyo dhammaan boqoyska ehelada, qaraabada uu ka baxay marxuumku. Gudoomiyuhu waxa uu marxuumka Ilaahay uga baryayaa inuu su-aasha u fududeeyo una dembi dhaafo Jannatul Firdowsena ka waraabiyo, qoyska ehelada, qaraabada iyo asxaabta uu ka baxayna samir iyo iimaan saadiqa ka siiyo. Sidoo kale, warqad ka soo baxday xafiiska gudoomiyaha xisbiga wadani oo uu ku saxeexnaa afhayeenka xisbiga Barkhad Jaamac Batuun ayaa loogu tacsiyeeyey Boqor Cali Xuseen Xayaan oo ka mid ahaa madax dhaqameedka magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland. Warqadda ayaa lagu yidhi gudoomiyaha xisbiga wadani Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, isagoo ku hadlaya magaciisa ka hoggaanka fulinta garabada dhallinyarada iyo haweenka ee xisbiga wadani, waxa uu tacsi tiiraanyale u dirayaa qoyska, ehelada, asxaabta, waayeelka iyo bahda dhaqanka iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliland ee uu ka baxay. Allaha u naxariistee marxuum Boqor Cali Xuseen Xayaan oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Gudoomiyuhu waxa uu marxuumka ku sifeeyey shaqsi dadnimo iyo samatalisnimo ku astaysnaa oo door weyn ku lahaa wanaagga iyo wadajirka Soomaaliland. Gudoomiyuhu waxa uu geerida marxuumka si gaara uga tacsiyeeyey wiilkiisa Faysal Boqor Cali Xuseen iyo dhammaan qoyska, ehelada iyo qaraabada uu ka baxay marxuumku. Gudoomiyuhu waxa uu marxuumka Ilaahay uga baryay inuu su-aasha u fududeeyo una dembi dhaafo Jannatul Firdowsena ka waraabiyo, qoyska, ehelada, qaraabada iyo asxaabta uu ka baxayna samir iyo iimaan saadiqa ka siiyo. Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Khaalid Mahad Aliili, Sahan TV, Hargeysa.